kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kasta aad naga daawanaysaan caalamkaoo idil waa mar kale barnaamijkeenii cayaaraha oo aad aalaada uga barateen telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada london caawo barnaamijkeenan waxaa marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka olombigada soomaaliyeed duraan faarax axmed marka ugu horeyso masar duraan kusoo dhawow telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada london bismillahi rahmaan rahiim abdullah wiis aad baad umahadsan tahay waa fursadan qaaligaad siisan caawana aad baan u faraxsanahay inaan idinla joogo telefishinka qaranka soomaaliyeed xafiiskiisa magaalada london masar duraan marka ugu horeyso annagoo rabno inaan fursadan qaaliga aad na siisay ood caawa nagu soo baqatay ka faa'iidaysano ayaa waxaan rabnaa horta marka ugu horeyso inaan ogaano maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeen koowaad olombigada soomaaliyeed inaad tafaasiil naga siiso sida uu horta ururka u shaqeeyo iyo inta xiriir ee hoos imaato bismillahi raxmaan raxiim alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin wabacd runtii aad baan u mahadsan tahay su-aashaada marka intaas kahor waxaan rabay inaan uga faa'idayso fursadan wanaagsan waxaan ilaahay ka baryaynaa ummadda soomaaliyeed oo muddooyinka lasoo dhaafay ilaa 20 sano lasoo dhaafay ay dhibaatooyin fara badan oo kala duwan ama aafooyin kala duwan oo hadday ahaan lahaayeen kuwa dabiiciga ama kuwa dadka ay sameeyaanba ay isaga daba mareen inuu ilaahay ka dulqaado 20 sano oo dagaal iyo colaad iyo abaaro iyo waddanku soo maray haddana waxaa bilahan soo socda aad iyo aad ay dhibo badan ay ka jiraan maxaa la yihahdaa aafooyinka dabiiciga ah sida abaaraha iyo waxa lamid ka marka ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeena waddankeenaba inuu dhibaatooyinkaas waqtiga badan kusoo jira inuu naga saaro haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay runtii waxa weeye gudiga olombikada soomaaliyeed wuxuu xubin ka yahay gudiga olombikada adduunka ama waxa loo yaqaano international olympic committee oo ay ku midaysan yihiin 205 waddan oo adduunka ka mid ah ayaa ku midaysan run ahaantii qaab u samaysan yahay uu dhisan yahay waddan kastaba national olympic committee-ga ama olombikada qaranka ayaa umadasha olombikada adduunka marka soomaaliya olympic committee wuxuu kamid yahay 205-taas national olympic committee ama olympic qaran ayuu kamid yahay maxaa la yihahdaa olombikooyinkaas kala duwan ama national olympic iyada kala duwan waasay u kala duwan yihiin isaga wadamada u kala duwan ayay u kala duwan yihiin qaar waxaa jira wadamo waaweyn ka samaysan oo wadamo waaweyn loo ilaa iyo kumanaan kun oo qof oo shaqaalaha leh kuwa waxaa jira qof shaqaalaha sidaamarsanyiinmarka kuwa waxaa laga yaabaa maxaa la yihahdaa balaayiin lacaga iyo fan kale iyo kuwo lacaga yaryaro olympic solidarity waxay bixisa kala imaanaan cid kale waxba kale aan helin marka run ahaantii annaga waad dareensan tahay waad dareemi kartaan waddankeenu siduu yahay iyo xaaladiisu sida ahay 20-kii sano ama 20-kii sano lasoo dhaafay marka gudiga olombikadu run ahaantii ama sportiga bahda sportiga oo waddanka jooga gudihiisa aad iyo aad bay ugu dadaaleen maadaama institutionadii ama hay-adihii kale ay baabi'een sportiga inuusan baabi'een intii sano lasoo dhaafay mar kastaba sportiga soomaaliyeed marna kama maqneyn saaxada adduunka meelaha laysugu yimaado dad soomaaliyeed oo sportiga soomaaliyed ka shaqeynaya jooga calanka soomaaliyeedna waa taagaadaama uu waddankiina uu maxaa la dhibaato ku jiro ama uu burbur ku jiro waxaa la diidaya in la yihaha soomaali way dhimata haduu calankaa dhuhur ku dhaco oo calankaa uusan jirin waa dhuntaas lamid tahay marka inaysan taas dhicin tusaale yar haddaan ku siiyo dhinaca footballka kasoo qaad annaga reginka ama qeybtaan ka tirsannahay africa waxaa la yihahdaa sicafa ama eastern central african football associationka sanadkii ama labada sanadkiiba waxay isugu yimaan tartamaa la qabtaa 20-kii sano lasoo dhaafay 10-ka waddan ama 11-ka waddan oo xubnaha ka ah waddan aan mar ama labo ama in ka badan ka maqnaan ma jiro waxaan soomaali ka ahayn waddamahaas iyagoo dowladwale dhaqaale haysta ayaa qaarkood badankooda sanado iyo ka maqnaa waddanka keliya waana joogtaasba aan gafin waxa waa soomaaliya u ahaa waxay ku tusaysaa marka commitmentiga iyo sida dagaalka ay u sameeyeen run ahaantii dad welisu u dhisan yahay ilaa iyo 10 xiriir oo active oo shaqaysa ayaa xubna ka ah waxaa kaloo xubna ka ah ilaa iyo 5 association ama urur ama kan iskuulada ha ahaato ama kan jaamacada ha ahaado kan caafimaadka kan athletiska iyo waxay lamida iyo ilaa hadda waxaan kaloo kusoo siyaadinay oo markii ugu horreysay ah ilaa iyo 4 zone dad matalaya representation oo ah marka inay maadaama haddeer aanan tabar xoog le ahayn 18-kii gobolka soomaaliyeeda inay kulli wada mar wax looga wada sameeyo laakiin intii isu dhowo gobol booxaan la soo waxa la yihahda zones ama zone isu dhow marka runtii ilaa iyo 4 zone iyo 10 xiriir iyo 5-taas association 19-kaas
كان هذا الصون هذا ما أردت ما دام الصون كده واجسي بل هو الصون كأفر الصون ده أو كلاس الناسين قبل لا يدمونك هنتي حوالها وجد ولم تقول سبع سنة جدا بياد ياد وربي وشقة واحد تاع وردن كا إنه جد باهيو فلم بيزر مع سبورتي ولا كارو أول ما كسر لقى دولة هي تبرت على هي واحد أول ده أنت اللي أبتها والأكسون ده سبورتي كا ودنا وسوكر أيو سوماليا ما أو كمتا أيو كلام أفريقيا سبورتي كولا boqolkii wa 59 in ka badan waxa maalgeliya oo gacanta ku haya waa dawladda hore saxiibada maalgeliya dawladda ee sportiga waa mushaaciida maalgelisa ku hore oo maray intaas oo kale percentage leeg waxa maalgeliya ay ku tirsan yihiin waa waxa loo yaqaan sponsorshipiska ama maalgelin private oo maxaa loo yaqaan kala duwan oo shirkada ay maalgeliyaan dad private ay ku sameeyaan anaga labadii wa ma hayno anaga u diinta soo dhaaf dawladda waajibeen laakiin ayagoo meel gaarnay baabaa dawladda sportiga ee soo taawana maal gelinaysa oo booskeeda tago aad meesha ilaahay ma ilaahay la ma hayo rajayn insha Allah taala dawladda aad socoto inay maal yar insha Allah ka qaatan marka waxyaabo yar yar oo laga helo funding la yiraahdo oo lagu talagalay sports development wadamada lagu talagalay oo la wada siinayo Soomaaliya iyo Mareykanka kale ay isku mid yihiin oo waxyaabo ama macnaha lagu talagalay ama hadal ahayn lagu tababaro yar yar lagu qabto markii aan tiraa wadan dhan sports ku maamulaya ama aan gaarsiinaya wax soconaya oo la leeyahay marka anagu taaska duulayna waxaan ku talagalnay in sportiga maxaa la yiraahdaa gobolada si loo gaarsiin lahaa marka gobol gobol hadda lama wada tabaray laga dhigay intii isu dhowba in laga dhigo zone si loogu sameeyo sida Puntland kale inay yiraahdo zone 1 baay bakool iyo gade iyo goboladaas isku dhoona ilaa saddex gobol ay kara zone laga sameeyo 2 labada jubo iyo shabeelaha hoose zone ay noqdaan gobolada dhexe oo Hiiraan iyo Galguduud iyo shabeelaha dhexe ay soo galeen zone oo hadan markaas inay leeyihiin oo markii Olympic ay soo imaanayso inay baahidooda iyo representation cid badalaysay inay ka qayb qaadan karaan kongreska iyo maalka iman karaan oo maxaa la yiraahdaa horumarku wuxuu yahay horumar oo lagu talagalay inay ayagu ay qayb ka qaadan karaan markaas saas uu sameeyay zone-ka aan adeema Hassan magaalada Muqdisho ayaad ka hawlgashaan طبعا مباراة مباراة هذه الصومالية مش هس أي مباراة هذا فسك وينا أو كيالا قاب ما أي أحد أو مباراة وهل قش مش هس شرح حد أظن بس إنه مباراة حفيز كيالا يشغل السحوية يروح قبل تبل ما يقدرون هذي واحد وأنا كذا بدل بدل بعض كذا إنه أدي بقى صار ما كنت دولة دي هاي دولة دي جرتي ولا دوكسون هاي دولة دي دحر واحد بقى أنا أظن واحد كذا عاصم ده كسر عنجرة ورد وحرميسي وحلا قاعد كل واحد عاصم ده كسر عنجرة قال لا bishii sanadkii wax laga yaabo in dhowr asbuuc tan lagu soo ayaaro sideed ku arko kasoo baxay xamar yimaadaan ciyaartooda fiican oo maga goolaas kasoo baxay in xamar ku aranaysan ku noqonin sax marka waxa ay kale sport development weeyeen kale inay san ka jirin sax marka hadda yaro waa sax sidaas oo kale u sameysna xaruntii garoomadii lagu talagalay dhanka ciyaaraha waa weynaa xamar ku yaalaan wasaaradda sport iyo xaruntii xamar ku taala marka olombiga xafiiska san saas oo xamar ugu yaalay marka laakiin si aniga sanadkii ugu dambeeyay intan maamulka aan dambeeyay waxaan ku talagalnay marka in maal ilaahay xamar iyo hawshii nasiib uga socoto laakiin wixii macquul ah in maal ilaahay gobolada kale ee aad u horumarnaa deeqay tababaraha deeqay ee qalab tahay wixii awoodeen ay gaarsiisan tahay in la gaarsiyo aan rajaynayna in hadii la ilaadeena inuu intaasna uu ka sii ballaarto hadda waxa tusaalaha soo gudbiyo fil ciyaaray gobolada uu qabtay garow 18 gool oo gobolada soo galay kamid ah isugu timir runaandii arin aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhi ah ayay ahayd taas marka ugu horeysay Soomaaliya mashruuc yar oo hadii lagu talagalay sports facility in lagu dhiso Africa iyo Olympic Africa asagana sidaas oo kale waxa uu talagalay maadaama gobolada ay fursado ugu helaan meel ay tababaro iyo sports lagu ciyaaro in la asagana ina laga dhiso magaalada Garoow arintaas aan ka dhaxgalo oo ka dhawaajiso ciyaaraha gobolada sida la socono maaragtay gobolada qaar kood waxa waaye dawladda gacan kuma haynin maleeshiyaan dawladda kusoo horjeeda sida maaragtay shabaab oo kale gacan ku haysay sidee maaragtay u suurta gashay maaragtay in dalyaro in laga soo wado meelahaas anagu ogsoon in sportka xataa kasoo horjeedaan ururadaas oo kale in la keeno Puntland oo maaragtay ka qayb galaan ciyaarahaas bal ruuxaadu waxa uu sii wuxuu xariir gooni ah ka dhaxay maaragtay dad oo Olympic Games jooga jiro oo idinka idin matalo oo waxa soo abaabulo ma arko sportiga gobol kasta waa laga ciyaaraa sportiga waa ka jira dadka sportiga way joogaan tan gale sportiga soo wada wax siyaasadda oo ugu siyaasadda kuma jiro siyaasadda kamid maaha dadka siyaasadda iyo ma siyaasadda isku diidan sportiga kuma jira dhalinyarada Soomaaliya qof kasta dhalinyarada sportiga jaan sportiga soo wada ciyaaraa asagoo maxaa la yiraahdaa waxba siyaasadda oo siyaasadda isku jirin waa hadii meesha dawladda joogtay meesha maamulka gobolada joogay kale meesha dadka kale ay joogaan barnaamijyadii kulli kooda yimaadeen dhalinyaradu
wax mushkilaha ayaa dhiba ay kala kulmaan dad maamulahaas meesha ka jirana maysan jirin marka waxay ku tusaysaa sportigu sportigu ha inuu yahay wax dadka isku soo dhawayn siyaasadda ha jiidi karo siyaasad iyo wax la ysku haysto inuusan ahayn oo caafimaad iyo isdhexgal iyo marka soomaaliyeed oo colaadaha iyo waxyaabaha maalmadan ay kala fogeeyeen waxaa la isugu keeni karo ugu muhiimsan inuu yahay sportiga inuu yahay run ahaantii hadda dibuheshiisyada la samaynhay iyo waxyaabaha hadda maaa la rabo inay qabatan la qabtan inuu sportigu uu qeyb ka noqdo waxyaaba fududan la hadii sportiga maaragtay uu qeyb ka noqon lahaa soomaali maaragtay kala duwanaanshaha iyo fikradaha kala duwan manaha maaragtay ma dhecdeena leeman aad yaa sportiga waxa magta dadkii kale xirrana oo kale u qabnaa markii ugu horeysay maa sagaashan iyo labadii xamar laga rabay u kala qaybsana dirin lan wax la yihahdo sportigare ayaa sportiga jibiyey green linkaas inay waxaa la yihahdaa labada garoonista ay kuwensisa muqdisho dadka sportiga isugu yimaadaan ay marna la tagaysaa mosha mar sida kuwens la yimaado sportigu ahaa marka sportigu waa waxyaabaha maxaa la yihahdaa dadka isdhexgalkiisa iyo bulshada soomaaliyeed kala maqan oo waxyaabaha imaajinadiga aan jirin kala dhex dhigay meel kastoo lagu qabanayo inuu qofku uu rabo inuu yimaado oo ku cayaaro run ahaantii dhallinyaradii timid oo ilaa ay ka timid bu-aale iyo kismaayo iyo meelo ka fogfog iyo gobo ka kala yimid iyagoo markii hore gobolada qaarkood aan aqoonba inay gobolo soomaaliya magacaan inay jiraan markii dabashan bagala dhalinyara in ka badan markay isu timid asbuu laba asbuu mar ay isla jeganaayeen runtii isdhexgal iyo walaaltinimo iyo waxay dhex u abuurtay iyo arrin aada u wanaagsan marka runtii sportigu maaha cayaar keliya maaha laakiin bulshada isdhexgalkeeda iyo caafimaadkeeda iyo maskixiyan iyo jismihinba qayb weyn ayuu ka qaadan karaa marka runtii waxay tahay in muhiim tahay in arrintaas la xoojiyo annaga oo sii daba joogna arrinta gobolada waxaa ogsoonahay keliya inaysan ahayn kubadda cagta oo keliya sanadkii hadda lasoo dhaafay puntland ciyaaro lagu qabtay waxay ahaa masalan la socda kubadda cagta keliya talada ku jirtaa maaragtay in lasii ballaariyo oo siday ahaan jirtay waayadii barsamaadka ah in kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud handballka kulli maaragtay lagu soo daro ciyaarihii sidii la arki jiray loo qabto bal haddii suurtagal noqoto ma run ahaantii waa saxa waaye ciyaaro markay dadku isu imaanaan ciyaaro badan oo kala duwan in maxaa la yihahdaa oo in lagu cayaaro waa muhiim markaan laayada bilowda ahayd waa markii ugu horreysay taariikhda maba dhicanba 15 gobol oo kala duwan ciyaartooyood iyo dadka in hal meel laysugu keeno waa markii ugu horreysay taariikhda dhacday marka hore waxaan jirtay saan usoo sheegnay waa 8 gobol baa isu imaan jirtay kuwa kale ta laysa soo reebreebo markaasdii mar ugu horreysay run ahaantii waana markii ilaa ciyaaro gobol la qabto 3-4 sano markii ugu horreysay bay ahayd marka cidda keliya markaas tiri waa ka bixi karnaa oo qaadatay maxaa la yihahda responsibility a qaadatay annaku facilitationka kore iyo kawarqabkooda iyo la shaqayntooda waa kulan laakiinse xiriirka kubadda cagtu ahaa hadda haddii laa yihahdo haddii la qabanaya mar labaad ay dhacayso inay xiriirad badan oo kale iyo arrintaas dhiirigelisay oo ogaaday waxaan inay wax dhici kara oo la qabanayo inay yihiin marka dad badan bay dhiirigelisay marka xiriirad badan waxaan rajaynaynaa oo fara badan inay ayaguna markaan inay qeyb ka qaadan doonaan haddii laa yihahdo waxaan kaloo rajaynaynaa ciyaaro gobol marka la samaynayo waxay u baahan tahay maamul iyo dowlad iyo nidaam iyo wax badan bay u baahan tahay marka hal wasaarad iyo xataa wasaarad sports kale imaana wasaaradad fara badan ayaa ka qaybgeli jiray markii ciyaarihii gobolada oo waagii barisamaadkii jiray marka taasna lafdigeeda in haddii laa yihahdo in hadda culayskaas badnaa oo olombigada ama xiriir ama maamul meel ka jira keliya gooni u saarnaa inuu kaasna yaraado ayaan rajaynaynaa bal aan ogaano maaragtay waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasheeda kale xagtay inay tahay wasaaradda shaqada sportiga iyo dhallinyarada sidaan la socono hadda maadaama ay dowlad ku meel gaaro jirto ma isla shaqeeyaan maaragtay ururka maaragtay xirirka olombigada soomaaliyeed ee goos wada shaqeyn si ah ayaa ka dhexayso maaragtay haddii isla shaqeeyaan ma xiriirkan hoos tagaa maaragtay wasaaradda shaqada sportiga mise wuu ka madax bannaan yahay runtii waxa weeye wax meesha ku jira waa wax meesha ku jira in la caddeeyo u baahan waxa weye magtahay adduunka sidu uga shaqeeya sportigiisa iyo maamulkiisa anagu adduunkaan ka midna sax waxyaabaha adduunka ama olombiga ahaata ama dowladaha ahaata qaabkiis uu adduunka u shaqeeyo waxaa muhiim in anagu inaan qaabkaasoo kale inaan u shaqeyno waxaan marna la shaqa ku jirin dowladdu meesha territoriga oo sportiga lagu cayaarahayo waxaa markaas mas-uulkooga ah oo wax samaynahayo waa dowladda yya mas-uuliyadda wixii siyaasadeed siyaasadda sportiga laga leeyahay dowladda mas-uulka ah wixii technicaalah iyo wixii wax loo qabanayo sidii wax loo samaynayo ciyaaraha sidii loo diyaarinayan olombigdana waxay leedahay shaqadooda ay leedahay guddiga olombigoodu isagoo hore ugu sheegay wuxuu wakiil u yahay international olympic committee iyo waddankaas wakiil u yahay ciyaaro olombigiska ama olombigiska inuu ka hirgeliyo dowladdu waxay iyadoon leedahay mas-uuliyaddeeda guud oo siyaasiga sportiga oo waddankaas uu ka leeyahay siyaasaddiisa guud sidii xooga baahan hadda kasoo qaadateer oo kale siyaasadda guud ee dowladdu hadday tahay in sportiga loo adeegsado dib u heshiisiinta in sportiga loo adeegsado grassrootska imaha iskuulaadka in laga soo bilaabo
وفنانه كذا ما عرفت كي انت بدنا اقول كل الاعلان اذا كم حاجه تاسك ايران لهذا والله انا اقول انا واصح واصح وش هي قصيد قف واخوانا هي قف واخ كسر واخوانا انا واخ قلد من كلام احنا واخ قلد واخ قلد من كلام احنا واصح كلام قف كسر واخوانا انا ولا دليل انا جا راح رول مر لي تسال انا اوف يا انا اوف رد ما ينهى عليه الصلاه والسلام صلى الله عليه وسلم اسا خير خلق الله دفك لو صدر ادم كان سوا وخير بدنا مركو قريش كل حملولا هروس ان هول شغال ان لو صدر وسنه النبي وسنه قانون علي جرى محمد صادق الامين بوا انك انك امانه ودن ودي بين جدا او لو بها واحد كل شيء جرى مركو هذا شغال يهو ولا يمنا حكد بين لي بين لو وكذاب وكاهن وواحد لمده صح مركو اي جو ابن رفض منه شغال بلا هو طبعا هاي وحياه بلان يا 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 لو رفض منه دي يقان اسقو فيجن كيز كونشس كيز وصحو وشغل وصوان ويقانو قبل سوي سو كسياد كان لو جبت له بلان بها هو يلا دي واحد لا شيء ما جاء سبتك وما شاء الله سبعته مرة شاء الله شغالين الناس كلها باركية أسيب واحد شيء إنه سان شغال وسان قبر أسيب إنه شغال يسبعته له تلقى دليلة والله بعين دليلة ديتا دليل واحد بس يسأ واحد نصح الصوت أقول له ديت دليل واحد بس يسأ ديتا والله بعين وقف وح قصحة وكوها ذاك سنة ذا وقف مو وقف ولا ولا كان مرايت كوها ده بدو شارك وكاد يجوني وما رجع كوي ولا بدو قف كوشة وكذا وما شاء الله تعالى فعل سكتر أدو هذا مجيء إنه سكتر يسأ قالت أريد أن أكون صحيحا، أحبك ما هذا جنس هذه على أودني أولادنا وكينسة، مركا صح رفك وقلنا على حبوق قلدي، قلنا بكل هذا صحن هوش قلنا يا يعني ما بكل كل هذا صح سين أنا ملي، هاي عدك استوى ربتيني وحصحرو، بحب عند في وانا أحسن أو ما لي إذا بيسن أو ما لي إذا وحلو بيسن كرب وحلو شيء كرب، هنا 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 يكون صحا يسن هان من واحد من ربنا ليش؟ أنا كأنا قبل حوا دتك ما رت ندنا تهاي دتك يقرب جوكت عيد سوماليا. أنت كنا ولا مغادرة لندن. لندن لو حاكسون هاي هنا تهمش وبرن جاليد سومالي بيكون هالشيء. خاصة أنا وحدي كرا مسك هذه سبورتيكا. مش وبرن هنا جو هنا تهيلت. لمرك وبرن هنا جوان ودكان. خاصة مغادرة لندن. أديك ما أعرف شخص أنا ده كيف تكون أولمبيكا. أديك شخص أهان. ذاتك سبورتيكا أنت جو حرك يمسوي. والله هو في رواية هاي دكتور سمارة سبورتي وكان شغال سبورتي هذا كم بلا وكان كلا شغال سبورتي هذا أنا كملها. صح. وعلى تاي هذا هو بسيش كان جو يمشي كان جو سبورتي هذا كان يروح كقابنا يعني كلا شقين هاي. بنت هذا هذا هو لأن هذا مركو أنا سبورتي كمان سو عيار الجيران بروفيشنال ما هاي. صح. ما نشوف نعمل الجيران. لكن عارفين فرنا شقي شغال وعند شغال وما عرفت مسكحه فرنا أيها الحب جالس شغال هذا أنا سبورت يعني طبعا عدت صح يو هذا ب سيد طبعا أنا بس أنا بسيش كان جو أنا كنت أبي صح بس هذا أنا جو سبورت كشقي أنا فدي وده كله والله صح هذا ما نشوف أنا قامري صح واحد من المود كله يوم واحد تهاي ما أنت واحد المود وده كني بربري بابا بيان باكوين قف كسته وهم كلهم أمر كده كورس سبورت سواء يرجع ما أنت سبورت يعني كم لا إمامه شو كسر يالتين ومال يا ديما هو يا لما عمك يا ترى ما هذول يا ترى اتكه شيء ما نقول انه بحر بناوي انا قال غير امرك انا بقول قبل بدال انا هنا حلقه بتان مركه هنا عندي واهم باش كنت جرت وانا مهم دك هنا عليك وحصل قبطان ولا شقيان انا واحد دليل ولا لك عليك بيروح كشقيان سبورت كشقيان دك بيروح شيء قال لي زين دليل شو بدل اي كان صار ما انت هدي لهول لها ما أنت مسوي هروب يقول هوا دتك مسكحة فيو إذا ما دتك أم وحبرنا يا ما مال نبض جو ودتك دي بده جو أي ده مركو على جرب ماشي جو أنا هنا وحكي سو سارة ما أنت هدي لا بعد يا كتير سو لا بعد هدي ما هم لا بعد هنا أيكو سو سارة هذا واحد الله قبنا يا ودك ودك نقف إسكمالة شخصين إسكمالة جروب إسكمالة تربو ما أنا يا وأنا تجا مركو أنا كلا سارة ودك كي كريتان كيسي وغلط كيسي يا أشخاص ماشي كم وقتا وأنا هكلا بحسين ودك يوم حلو قبته قفقة سوماليا دمير سوماليا مسؤولية بكسارة مركينا أيكو ما أنت هنا أيكو حد كتير قريبان به هو اللي راعي أيكو نهجان هنا أيك عبد ما أنت اللي راعي أما هو الإهمالي أما هو حبان ولا ما شيء غير ما يصير لقي سويكو نبشيش أنت استعجان سوي شيء سوي سومال ألف ربع لما بقربها كنت وقت فرصة هاي ستة فاسيلتي هاي ستة الماء سومالي ما أنت سومالي جوا فرصة ما هي سومال قرن وبرك بدو وعي على ما يصير ما هي راعي أي كسيه كنت يوم كسيه وغير غير
لكن ذلك ما جان جوا فصلها هذا فاسيل تجاه سواح بس أقول بنائين وحال يرى عند الغرا مثل سكوار وري حال يرى لا وصل صار ذل ما يكون ما يعلن كلا مستقبل كنا سواد كنا أنا بحتر كلا إلا وصل صار بدوني أنا أنا وما عرفت فصل ده مرة بكفى السنة وسؤال أبو عن سلام هم عرفت ذلك مسكحه وي كجستا إنه ما عرفت وديان وفى إذن أنا حرمة أنا أقول أن أنتوا حلوقة تا قاردة ووقتها كل لها أيار كل جوان ترتمو أد وقيمة بدن ترتمو ده صدق في رصيد وح ليلة بنور بدن وهذا أركتو تعلمتي وده المستقبل كده أد في عيني بنور بس هدي الأرضية أو ما أردت مال سوقي ولا تيو أنا لما تلك الآن أنا عن سلوى هاي أركتي ده حلك قرنك هدي لو قدر أكوي أقولها أيضاً كجرة أدوار كبيرات كمجيه حدنا ما أردتي ذاتكي إنت جولي ما دانا إفاسيلتي ما أردتي أي سميين أود إيا كرتي بيراب أه وح ما أردتي أدان أفرس الحرير وما أردتي بورن كما بحي ما أردتي حرادي وقدام جولي إيا ذاتكي ما مولادي إنت وذي محا أسلي رأي ما أردتي ويكي أنت أرنتاس ما أردتي ربي سؤال على فاقرين ما لقلنا أنا لوي دي سي سؤال مهم ماشكو جرتا وحاول أيضا أنا واضح وأنا صعبة وأنا هو بعدي في كلاش كاش كان جرنا ماكو جرا يا ران لقبت حلو يا كريلا صح سيد كل بروين يسيد يا هاين وأرين هذا في عنا هذا وقرح بدل صح هذا عادي ده نرسى مالين أو ودن قرباء تميد هنا يكو يسوي مالان أو يسبرتان وقت يا كريلا المهم الفراغ اللي يهين أو مالي لا بس كريلا الحرين يهين إن وقت كريلا مالي لا أيكنا إفكاجنا وإنما دلوقتي كلا ولا هو الصومالي ولا دمك كلا يمين إن إسلام قالان أو إسبرتان أو إسبح قالان وما إلى هذا قال وحارك سايك والغلا كل دوان قال الله مركي إسلام جوان لا يزني أصلا لك قال الله صح إيه ودنا كل دوان كل دوان كييمد مركا سيد كل بالعربي يسيد يا هاي وهرن ألف يعني صح لكن زوجة وقت جالس بلا وانا حلو أنا بروجرامي بهرب مرة سمعي صح قف قال مسلم قال حلو يري من استوى يوم أو فوق مقبول قف قال أول زمان ما بس كلين مغيان وقف حلو لازم يعني على سكيني ها دور تواصل هنا مهلا هل مرجوزان صح حالتها ووحنا ومضوا هنا عندي بتوفير نمرانة ولي هذا سيكل الخفضانها يعني سيكل الدلاع يعني يكون كربي سيكل البضانها يعني صح سيدي يكون بلاولين واسف يعان وآلو في عان إذا نيرد هنا إلى سكان ومحال إلى بلاولين وقت ياسل غير مشكولي أي سبرتان أي سبح قلال وآلو في عان صح مرك مرك اللي غير اللي هر مريو وهر مرك اللي سي قارسيو تلعوك اللي يباها انت مرك اللي سي فكر استراتيجي هر اللي غير بدلو استراتيجي يقول الله سمعي وصح الميسو يمين ومحال إلى هذا هل ما العيارة أو ما ستة دي ما سندي عيارة هي ويبقى نساء ما مثل كلام قرب ما مثل كلام لكن هاي وهذا لا معرفة وين قارقون أو هاي ولا سجع ولا هاي وانقص ولا وانقص ولا مركو أنا كنا أنا كنا ندياره نمر كو هو رسكو أنا ندياره المهم إن اللي في قلي إن كوحي كلام بكم بيهين صح المهم بوسن كلام كجيرين ومحل إذا بوسن كلام كم بيهين بوسن تبرق علينا إنه وران صبح ما أفر ما وشل ما بوسن تبرق علينا إنه ما إنه بوسن جيم عيارين بوسن هين أما سمي بروفيشنال حلوة بروفيشنال بوسن كجيرين المهم هو ما لا أقصده يا مرجع ده الما حاضر لك عيارها لا أقصده يا هو سك أقصده أصلا أنا مرجع خلاص رجعيه وكده وانت شاكر وكده وانت تد كلام بروفيشنال على قلت جيسا ومحل على بال يسبح بلد مركز ولا حريصنا ولا عيارها مرجع هند واصل أنا هذا كله أرجع له ولا جير ما له ولا محل على سمر عيارها العيارة ولا جدا ده لكن سواء ولا لا قف بما أنت جرد لا جورا أي وقربها لا جورا أي وواحد من وجودهم أي ولا حيوان يمكن بدل كلا وكل زيادة على ذلك بقولها لا يكين أي أي فجأة ما لك كل فلما قال مكلف فلما هو سي كل بقول جوا أو مكسان ما لا فلكي ما قيمته كجوا دو كل حال سماع لا يكين أي وكل فل جاي أما لا بديت وقصة هو سي حياته ما عن مجد هرمر في عالمها إنه بدنا حالة ولا يعني هذا كيران إنه كوحة يا مكلابي ده كيران كمدي هين كلابي بروفيشنال أما سمي بروفيشنال هذا هو أكاد أقول لما بكون بدنا مارت أصلا مالا كارت نادي أنا مارت بريم ليجا أي هذا جر نادي بدن أي مارت تيمو كلو يورير بحي مارت رين جوان المصر مالا مركب حمل أنا وعلى دفع بس ما أبي حمل أنا هريك سمعت بدأ عالت هريك أسوأ أكيد بدأ أصلا مالا يورب نور أمريكا يورب تجوا ده كورة سبورت يعني ده كله هولمبا هنا أنا ما أستغرب شغله ما كأي جماعة تلاقوا سنين أنا فريد نقطع هذه السنة هي الماء في عيننا سمر كله سكر إنه لكن الماء عائلته هاي هدوسن الماء وسن كل جرين كلاب كمدة أو كلاب كترسن أو مهلا ترين أفر ما هذا ما زعلنا أو كوا كل جرين أو كل جرين معقول مع الماء هذا المراجع كلي أنت لصوار وري سكول عنك سكول هم بتعمل شغلة سبت يا حد نوع عياره أما كوا حسن بما حسن بلي عيارته كلي وكل جرين مبارك يلقيه وحالته هاي محمد عنا
أو سمعنا سمعنا ما كان اللي بيريد اللي هو لغش قوي إنه هني كلابي هني كلابي كوجران أو كلاب كوجران كل كلاب هني اللي هو الهوادي أو دل تلا شو الصار أنت المرة ما كلاب سمع بروفيشنال أم سمع بروفيشنال كوجرته إلا صور ربي كوا سأله أيكونا قرن كنا شرفه كوا على بلان واجران هذا كوا حوا عيار لكن زي ودمه كلا ودمه جوجان عيار بهاي وعيار كوا بلان كجوا أنا بقول كفر حسنا أنا بسومالي دو قرن كلام متلاعي run aan diyo waxan ku faraxsan nahay oo maalaha waxa ka mid noqonaysa contribution aan ku siiyadinayno bulshooyinka aan u dhigid oo maxaa jiraa aan la joogno inaanan noqon kulay dib wax ka qaato kulay dib wax ku siiyadin inaan noqono hada waxa aad iyo aad farax noogu fulay maanta maxamed faarax ugu guuleystay shan tan kun oo ciyaarii adduunka atletica asoo orday dalka ingiriiska ingiriis soo orday sida asoo soomaali kale orday maadaama uu soomaali yahay ayaa uu soomaali ku soo faraxsanay maadaama uu soomaali oo maxaa jiraa madax soomaali qiimaha sharaf iyo nukeeyay inuu yahay markuu aadna sidaas oo kale magaca xil iska saaran dadka loo soo magacaabay oo dibadda jooga oo inay xil iska saaran ilmaha kuwa ugu tagada fiican oo miskiinka fiican ama la isleeyahay qarankan waxay meel bay gaarsiin karaan kuwaas inaan xoogga saarno inaan intaas in lagu baraarugo aad mahadsan tahay bal oo soo noqono bal qaabka iyo si u shaqeeyo goos ururka olombigada soomaaliyeed waxaan rabaa maaragtay inaan ogaano wuxuu ahaa u degsan qaab sharciyeed aad leedihiin waxaan faahfaahin in naga siisaa sida uu maaragtay uu isku doorto doorashadooda waqtiyada ay dhacaan qasana ayuu maarata qof walba xilkaa bal dadkii maaragtay inay ogaadaan wax walba maaragtay fasil walba oo ku jira maaragtay arrinkan mahadsan tahay guddiga lamgoda soomaaliyeed waa sida ururada jiro internationalka oo dhisan iyo kaloo kamid yahay kastaaba dastuur iyo qaanuun iyo qaab uu leeyahay doorashadiisa iyo maxaa la yidhahda maamulkiisa iyo sida u shaqeeyaana dastuurkiisa cadaynaya uu ku cad yahay afartii sanada mar ayuu doorasho la doortaa sanadkaas uu jiraa congresska ama general assembly sanadkaas uu dhaca laakiin waa la yaqaan elective general assembly ama doorashada oo maxaa la yidhaahda kulanka doorashada dhacayso afartii sanaba mar ayuu dhaca qof wuxuu banaanyahay qof kasta oo soomaaliya soo buuxiyo shuruudii loogu talagalay qaanuunkii loogu talagalayna soo mara wuu furan yahay oo u madax bannaanyahay inuu soo galo marka dastuurkana meel kastuu ku jiraa websiteka olombikadan oo ku jira soomaaliyeed kan maxaa la yidhahda olombikada adduunkan uu ku jira marka qof kasta oo dani ka hariso ama hawshaas rabo inuu wax badan ka ogaado dastuurkii qaanuunkaas u degsan ayuu iyuu ka akhrisan karaa aada baad umahadsan tahay guddoomiye sida aan la socono maaragtay sanadkan 2012 ayaa waxaa lagu qaban doonaa waddankan ingiriiska aan deganahay khaasatan magaalada tan london ciyaarihii olombikada adduunka soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay dadka ka soo qaybgeli doona ciyaaraha bal maxaad ugu talagasheen xirir ahaan soomaaliya ma waxay noqonaysaa sidii waayadii hore maaragtay ugu baranay in 2-3 qof kaliya ay tagaan meelaha mise sanadkan waxaad aada muujinaysaan rajo kale ka duwan tii hore maasan tahay wiish runtii waxaa weeye meelo badan waa ka sheegay haddana waxaan rabaa inaan sheego saan kugu sheego ciyaaraha olombikada adduunku waa ciyaaraha sportiga ama festivalka sportiga adduunka ugu weyn weye 4 sano mar baa la dhaca oo la ciyaara waxaa kasoo qayb gala 250 waddan oo xubnaha ka ah guddiga olombikada adduunka cid kastaa marka waxay uga soo qayb gashaa siday isugu soo diyaariso iyo waxay diyaarsato ayay la timaadaan waddamaha waxay la yimaadayaan ilaa 1000 ciyaartoy iyo wax lamid ah kuwaan waxay la yimaadaan 2 qof kuwaan waxay la yimaadaan wax ka yar intaas waxa u dhexeeya marka runtii waxa weye shaqo uu ugu degsan yahay waxa weye waddan kasta ciyaartoydiisu waxay ku xiran tahay wuxuu intii usoo baxda waxaa loo yaqaana qualification systemka ama isreereebka wuxuu uga soo baxa hadday 1000 ciyaartoy kugu soo baxda isreereeb kaaga soo qayb galaysa haddaa 5 kaaga soo baxo 5 kaaga soo qayb galaysa haddii ay waxaa la yidhahdaa cid israelka uga soo baxay aadan haysanin waxaa lagu siinayaa labo position oo loo yaqaano universality place ama sida ayuu wax lagu sadaqaysanayo kale maadaama ciyaaran iyo international oo caalami oo universal ay yihiin waxaa la 250 waddan inaysan ka maqnaanin oo caalam kasta u yimaado marka wiil iyo gabar ayaa lagu siinayaa oo maadaama sida meesha uga soo qayb gashin oo representation oo timaadeen marka waxa weyn mid kasta oo sanadka soo la soo dhaafay wadamada waa ogteen wadamadan aan ku noolnahay ama yurub ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee ciyaartooyada waxa laga shaqeeyaa 4 sano oo soo socota oo dhaqaalaya meel ay u qaybgeli lahaayeen waxay qaban lahaayeen cuntadooda si ay u nool yihiin waa shaqada lagama qab sidii xoolaha jar oo la korinayo kale loo koriya
أنا أقول لك أنها تقول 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 أنها marka markaas aan ka doonayo in kasoo tabartay intay tahay baan rabnaa inaan dadaalno runaanta waxa noo rajisir kareysan aan rajisir kareyna ilaa door sportiyo kala duwan intaan Yurub iyo meelaha soo marmarayna dhalinyaro sportiyo ku fiican ku haday feerta haday ka tahay maxay ilaahay tan ku tikoon dowlad ilaahay ku tenniska iyo tii Soomaaliya badan ku fiican waan aragnaa rajaynayna inaan qualification u dirno haddii qualification kasoo baxaan waa noo fiican tahay haddii kale qualification kasoo baxo waa yaan haddii waxa weeye magta anaga hadda diyaar garow aad u weyn oo anaga sameeyna ma jiro waxa weyn oo weyn ay tahay afar ciyaar tii baanta waxaan ku xareynay Ethiopia si isugu diyaariyaan ciyaaraha olombikada iyo kuwa kasoo horreeya ama Afrika ama carabaha iyo wax lamidka runtii marka waxaan aad iyo aad aan ugu dareynaynaa waxay tahay un adiga positionki ama maalgelintii ama aday dowladda tahay ama aday dowladda aysan meeshii aysan joogin maalgelinaysay dadka Soomaaliyeed ama ganacsataha haato ama haato nooc kale inay ayagana inay qaybtooda ka qaataan aan ugu fiiran un olombikada maxay sanadkan soo keeni doonaan balaan fiirinna ayagana lagala shaqeeyo lagala adeer runtii marar badan waxaan soo gelinay media ama websaydyo badan soo gelinay warqafka soo Soomaali ama yaqaana ciyaartooy ama isagoo ah ciyaartooy fiican oo waxtari kara qaranka Soomaaliya ku tari kara ciyaaraha ku fiican inuu noo soo sheego saan ugu hawlgelino marka hadii la yiraahdo hebel hebel baa ayaga waxa saaran ayaga kaliya ku dhaafayna waxa la tahay inay tahay magaca Soomaaliya oo maxaa la yiraahdaa dad gooni oo khaas loo dhaafay qofka soo Soomaaliya inuu xoog iska saar xoog iska saar oo Soomaaliya London oo yar oo ka dhacdoona Soomaali fara badan baa degan inaan ku ruxsano aad ugu ruxno waa waxa aan ku yaba sugeysa media aad ugu horeysaan telefishin qaran baa waa qaran ka Soomaali waxa dhameeyay in stakes are sax inaan qaybtina ka qaadataan oo maxaa la yiraahdaa gurub iyo dibadba insha Allah dibadda lisan dadka in maxaa la yiraahdaa laga qayb qaato oo dadii ka bixi karta dawladda inaan dibadda lisan tiraayo dawladda qaybtina ka qaato farax maxaa la yiraahdaa sports wixii la ugu baahnaa qaybtina dawladda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hadda maxaa la yiraahdaa dawladda iyo wasaaradda oo wasiirada cusub hadda la sameeyay maanta alxamdulillah aad aad si fiican bay isla bilaabatay maxaa la yiraahdaa isfahamku iyo waxa la isla qabto la isla ogaado oo shaqada la isla qabto runtii way ku hore wasaaradda hore baan balanka ku ligoonna sidaas oo kale ayay xiriir wanaagsan aad u nooga dhexday anoo rabay inaan hal mar ku noqono maalinta dalkii macnaha waxaa jooga ciyaaryahanno badan oo Soomaaliyeed oo runtii magac maalinta ku lahaa dalkeena qaranka Soomaaliya soo matalay naadiyada heer koowaad kasoo dheelay dadkaas waxay mar walba ku andacoodaan in wax maamul ah ama shaqo ama maaragtay aysan ka helin ama ixtiraam xerada ka dhisan halkaas maadaama adiga inta badan aad dibadaha wareegto laakiin waxaa tagtaa waddankii arrintaas maxaa kaga jawaabi looba adiga aas maaragtay gudoomiye ku xigan ahaan walaahi runtii waa soo sheegay sid weeye runtii dad fara badan baa jooga waddanka gudihiisa jooga warta hore qaar badan waa soo baxan dibadda jooga qaar kale gudaheeda ku areen waddankii mushkiladii burbur iyo dhibaato badan baa ka dhacday dad baa ku dhibaataysan oo dhibaato inay ku haystaan marka xiriirro kala duwan iyo sportiyo kala duwan ay dadkeena ciyaar jireen marka anigu waxaan aaminsanahay ka shaqsi ahaan adeeniga qof kasta oo Soomaali ah sportiska maxaa la yiraahdaa marka sportiska Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliya soo ciyaaray ama maxaa la yiraahdaa qof sports oo Soomaalinimo soo ciyaaray wuxuu mudan yahay ixtiraamkiisa iyo sharafkiisa wuxuu loogu talagalay mudan waxa kaliya meesha taala waa taawan xiriirada ka tirsanaayeen haddii waxaa la yiraahdaa shaqada taala iyo hawsha u furan iyo ciyaartooda orod waddankan aan joogno dadkii qofkii retire garoobo ama sports car ama mudan kale uu samaystaa ama wax kale la geliyo ama shaqo kale u qabsadaa laakiin inta sportiga ama maamusha ama koodiji noqotaa boqolkiiba hal ma dhamma dadkii hore ka baxay meel kasoo la joogo marka waxa weeye inuu shaqo baa wax wada maamuli karto inuu shaqo baa wax qaban karta inuu xiriirku awood u leeyahay inuu wax taro ama wax la qabto marka waxa ay tahay arrin qofka waa qof muwaadin Soomaaliyeed qaranka Soomaaliya wax badan soo qabtay marka waa waajibaad nabada saaran oo kulli goon ma aha ama xiriir kaliya lagu fiiriyo cid kaliya lagu fiiriyo dhibaato haddii hayso oo qofku dhibaataysan yahay inaan halka wada shaqeyno sida qofkaas dhibaatada haysa looga saari lahaa haddii inta qof oo xiriirkii jira ma ka shaqeyn kartaana dintii shaqada munaasabada waa shaqada qaban kartaana ay ka yaqaan inay ka shaqaalaysaan oo shaqo qabtaan khasna maaha waddankan ku meel kastoo la joogaba qofka soo ciyaartay ahaan jiray khasna maaha inuu sportka isagu maamulo ama maamulka ahaado maamul haddii noqoto wax la barto meenaha oo la baran karo laakiinse qofka haddii uu maamulkiina uu barto hortiina waa ciyaari karo ama waxaan uu samayn karo isagana in la tixgeliyo shaqsiyan anigu waxaan qabaa qofka soo Soomaaliya oo qaran Soomaaliya usoo ciyaaray ama sportka Soomaali meel fiican kasoo gaaro mala Soomaali ku noqdo ixtiraamka nagu wada mudan yahay kulligeen inaan wax la yiraahdaa ixtiraamka mudan yahay in la marsiiyo waa waajib
بل أضاف في سنة فرصة عن قالوا آه ما أردت سدى أبي فكر أهم ليه اللي هي ما أردت والله هو مرة كرا سبورتي الصومالية أنت يا سؤال قال في عنا مش بوجر ده سبورتي الصومالية وردنا كل ما أحد طبعا هاته وحن وإن لو ولا شقي أو لس قرب قط أو ما لس قرب استوى يا رب بده هو رأي ساعتها عندي مع معمول إسا وقتي مع معمول إسا وقت ويريا أما وبكتين أما وحواري أما كسرنا وقت لكن إن لو شقي إن شرفتي قيمه غدا الصومالية إن هالما لا ولا استوى ولا سوى ولا جيسته صحافة ده رونالد وحوي صحافة ماشي وحلا بها جوي صحافة ما زودت كوها تؤجيد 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 تؤجيدستان سبورتيو حلا ناي سبورتيو ما عيار كلي ده كسوي يقال ما إن العيار كلي ما لكن سبورتيو وحياة وعافية ما وإسكده إسكده حقل شيء إسكده حقل كي بالشدة دون شغل وبار وعشق ونقاها الكبير اللي جوجو وحلا بعدها ورنا سو ماليات إن لوسا مايو سب أكتيفيتي سبورتس وفر بلان أسي عارف ما تقول الله ولا ليه ولا ولا ليه وحياة وحنا ودم بيري كلام سكمني بس قبل بس الله كله سبورت وحلا قبل برتا مو كبرنا يتشبلين يجيب هذا أي كلام دم بين احترام إلا احترامه دي سينا ده أمدرك على الدول أمدرك كسور جدنا احترامه سبورت كبرنا يا لكن إذا أقول وقتي وقتي فربنا ولا الهرال وهايو أما وزن ما لك مشكور نلتي كل بهو وزن هين حلو يوم هذا وحيا له من كوكا تنكلا يوم اللي بيجوا على جوا يوم واسيا سوكلا الهرال إن لوجس ولا هي الدنيا ده وحيا له إن لا مشكور إيش برضو لو مشكور يوم مهم مركا حصل أنا كل شقينا كل جن سيدي لا هم مرين لها ودنا في جودها تعرف إيش برضو كنا إيش برضو ولي بصحافة دنو كوكا تاني إن لوجس غير هنتاس أنا جو ما أردت إسلوا قبل قبلي يقولون كي برامج كان أنا ما أردت آدي آد ما أردت وجعل الله إنه وقت يعني أنت نوسي غير هذا صوت آد ما أردت سؤال بدن وضد كي قوان أيا ما أردت أنا جو الآن قواجري لكن سو حنكلي عندنا إن شاء الله برامجي كلا صوص أبو كيف أي سنة فرصة أن تلفشين القرن كصوماليات محاد ما أردت أسوي جيدين ليد بهوينت سبورتي إكاد دعوان أسوي تيفي قرن كصوماليات ربي هذا المعسان دهي دعوه بسبوري سمال كله المركز الجوان بوان سلام هيا وحانا الله هيا مانتي سبورتيكا إن هان كان دقنكي بحالي إذا هذا أسابو إسدح قلقا يسكو ماشي بلشدة الصومالية كشاقين لها إنو أسابو النقضو إنا نكو اسكبولونو نكو أنا إسلا شاقين المركز طوان جوم نو إن داد اسكو حرم واسكو مالو جيرو أحوات قوانا هيا إنو النقضو runtii waxaan islaahay hay ad sporting wa arimaha socialka ku ugu muhiimsan maanta wadanka mushkilad ay sidoo kale tartan farabadan baa abaara ku soo kacay waxaan aad iyo aad u jeclaanaynaa waxa aragna dad ama community haa ama urur kala duwan haa aan la leeyahay urur iyo community walba xalahaa waxa ka qaybi oo waxa qaybi laakiin lama arki aan la aragna aragna sporting ee wadanka hoos ayaa waxa uu soo direen dadka walaalahooda dhibaateysan halkaas أسبوع هذا الأول حكى فرنسا إنتاج كبير وش أدري بدنا هذا بيحوم مثلاً كرام ولا مثلاً محل هذا أورو كسبورت يبغى سياسة مرقى تواصل كلا واحد والله تعلم كرا أو ما دوار كرتو إن كوا وش أنا تنكلا إن كود دلنا يا راح سوا سوا دام ولون بكرة تام واحد كلا حتى إن ودنا كان قيميسي شرف جزء إن كرو سوا خلنا مرقى أبدا ما سنتها سمعنا أبي أبدا ما سنت هاي مصر دران فرح أحمد سيدا شرفت له هذا أنا وصل بقت استوديو نكوي علي مقالية تمدن برامج كان برامج كعيارة وحنا نقول قلنا إن المرة بكرة مرة سبورتي الصوماليات كنا صحنا واحد على لا ما قلبها بقى برامج كان وح حق فرصة بقى إلى عيني محمد شراء وحن محمد جاري المي محمد يوسف محمد عبدي وأنا بقى عبد الله حسن ويش وإذا أنت برامج كان وكل دونه نبتدي